warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamul goboleedka galmudug ayaa waxaa amar lagu siiyey inaan canshuur laga qaadi karin diyaaradaha gargaarka wada ee ka soo degaya deegaanada galmudug warsaxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiir dowladda wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka cabdulla nuur xasan ku socota dhammaan garoomada dowlad goboleedka galmudug og madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug ujeeddo fariin ka socota dowlad goboleedka galmudug markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay inay ka soo degaan kaalmada bilaadinimo oo runtii shacabka reer galmudug oo aada abaar uga habsatay ay lagama maarmaan noqotay in dhulka iyo hawadaba intaba loo soo marsiiyo sidaa darteed shirkana jira in maanta wuxuu ku saabsan yahay alaboorada iyo gargaarka ka soo degaya inaan wax canshuurada laga qaadin oo si xor ay uga soo degaan shirkanada jira in maanta taasu ku saabsan yahay waxaanu ka soo saarnayna warsaxaafadeedna waa ka soo saarnay oo shirkan jira in maanta ku saabsan qodobadiisina haddaan idin akhrin doona haddii alla karaal noqdo sidaa darteed wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka galmudug dhammaan garoomada dowlad goboleedka galmudug waxay fariin u diraysaa inaan wax canshuurada aan laga qaadin diyaaradaha gargaarka sida Cabdirasaaq Al Cadaala Telefishinka Star TV Cadaado.